السلام عليكم شيكري نمات وحكو ساسن تهي كبادن ايا وحي هيد من مروال ببري ترتي نينكي مركي هوريس قبل جرين مروال بنوي اويسي كبادن وحي دشي ينير ورقدان يقو جرتين وحي مودي جرتي كبادن يريا بهيد اني قليين مركاس وحي كتر هويو محاكا ويسيني اذي وفرح سنبكو ماركو لانتي باكو تروحي هويسيني وادي يا ابها waxaan tiidin dadka ugu daran adduunka arkay adigana waan ku naceebahay isagana waan naceebahay gabadha yarna maalin walba sidaas ay u leela dhaqmi jirtay ay goorin jirtay waan ku naceebahay iga hor dhaqaaq mar walba waxay isku leen jireen aabaheed biilkee waxay goorin jirtay biilka keen isaguna wuxuu goorin jiray anagu ma hayo waayo wuxuu ahaa qof aad u sakhraana markii dambe shirkad ayay gabadhii ka shaqo gashay agna waa iska ashay waxayna noqotay qof markii dambe nafteeda ugu soo jeestay waxayna isku soo biirisay gabdhaha yaryar maalin walba shaqada sii tagaysana waxay ahayd qof aad iyo aad u faraxsan waxyaabihii hore murugadii haysan jiray waa ay karaysatay barihii dambe in fara badan markay shirkadii ka shaqaynaysay shirkadii ninka mid ayaa markii dambe ugu sareeyay ayaa gabadhii guuri han ku guursado iyaduna way ogolaatay sidii baana lagu bilaabay inay gabadhii ka garaysato waxyaabihii faraha badnaa iyo lacagtay gabadheedii yareed u raadin jirtay laakiin gabadheedii yareen markii dambe waxay noqotay inaan qof aan aabaheed ahay mar walba ay wax weydiisanaysay koranayso waxay keen odayguna wuxuu ku oran jiray aniga ayaa kuu keenay wax walba degalbatid ee maalin walba ay weydiiso islaantaa ku oran jirtay laakiin maxaad gabadha yar sidaa ulala dhaqmaysaa gabadhaadii maaha yayna lacagta kaa dhamayna iska daa markaasay ku tiri aabo iska daa ma rabee waxaan rabaa inaan ciyaaro uun ee hooya laakiin diidan markaasi wuxuu ku yidhi gabadha yar maxaa sidaa ulala dhaqmaysaa iyadu waxba kuguma samayn gabadhii waxay ku tiri waan ka dabatay waan soo raali gelin gabadha yar xumaan umaan jeedin laakiin markay qolkayga ugu timid bay ku tiri kuma arki karo maalin walba adigoo odayga wax weydiisanaya waayo aabaha maaha ee aabaha waa uu kaa tegay ma maqlaysaa adiga iyo aabahana mar dambe noloshayda ma burburin kartiin odayaana waxba ma weydiisan kartiin laakiin markii dambe gabadhii yareed islaantii wax cashar markii gaadhay xiliyadii casharkii ma ay tusin waxayna ahayd gabadheer mid wax cunta oo wax cabtaynta uu odaygaasi joogo hooyadeedna aad bay u necbeed hadalkayga faraha badan leh markuu odaygu baxo kursi ayay u dhigi jirtay waxyaabaha nadaafada guriga oo dhan iyada ayaa loo dhiibayey iyadoo yar xitaa hooyadeed waxay ku qasabtay inay dhulkao dhan fiiqdo ay masaxdo iyadu mas-uuliyadda dhan qaado waxayna ahayd mid aad u yar way ku daali jirtay waxyaabahan faraha badan leh markii dambe islaantii haddana ilaahay waxa uu siiyey ina yar oo kale laakiin inatii yareed islaantii waxay ahayd mid aad ugu faraxsan oo mar walba danaynaysa xitaa inatii yareed ee kale waxay aad u nici jirtay markuu odaygu danaynayo uu kolba wax u keenayay koran jirtay gabadha yar maanan kuga odhan haysbarin waayo aabaheedba waa uu iskaga tegay hoo gabadhaadan qaad gabadhaadana kaaga baahan in la qaado oo la dhowre islaantii nolosheedii oo dhanba gabadha yareed farxad ayay ku soo kordhisay gabadha yarna aad bay u jecleyd oo odaygaa kale u dhalay laakiin tan kale waa ay caayi jirtay waxayna kooran jirtay iga bax guriga adigu orod aabahaara xitaa gabadha yar intii dambe waxay gaadhsiisay heer ay ka dhigato shaqaale xitaa haddaa loo baxo meelaha dalxiista ta kalena ay ka dhigato mid aad iyo aad u fiican ay waxbarashadiina ku dartay gabadhiibaa markii dambe u timid oo ku tiri hooyo aniguna maxaa waxbarasho laygu dari waayey anigaaba ka weyni aniga maanad igu dareen maxaad iyada ugu daraysaa islaantii waxay ku tiri orod aabaha lacagta kaa bixiyey maxaa aniga ii dul saaray waxbarashadaada aabaha u tag oo iga bixi ku dhay waaba haddaad hashid maalmihii way iskureen markii dambe gabadhii waa ay weynaatay waxayna ku weynaatuun cadaabtii hooyadeed walaasheedna markii dambe waa ay ugu darsameen waayo waxaa la caayi jiray mar walba aabaheed iyaduna waxay ahayd shaariyadda gurigan ka shaqaysa gabadha kalena islaantu si fiican ayay ulala hadli jirtay si fiicanna way u soo dhaweyn jirtay laakiin gabadhan kaley walaalayihiin waxay aad u necbeed gabadhan quruxdeeda waxay odhan jirtay waa layga qurux badan yahay mar walbana waa ay xaasidi jirtay hooyadeedna waxay ku tiri hooyo jaariyad inooga dhigdo hooyadeed bayada ayaa kasii necbeed markaasay ku tiri maanta suuqa kelidaa ma tegisid ee hablaaye ayaa ku raacaysa say ku tiri hooyo intayna suuqa u bixin dhulkana haynaga nasii nadiifiso islaantuna waxay ku tiri nadiifi gabadhu waxay ahayd markii walaasheed dhulka nadiifinayso mid waxyaaba ku tuurtuurta siday waxyaabaha u fiiqdo gabadhanna ma hadli karayso laakiin markay suuqa isku raaceen ayaa waxay aragtay ninkii ugu sareeyay meesha ay tageen oo gabadhii si fiican u soo dhaweynaya
oo alaabihii oo dhan la guraya oo la qiimeynaya. Markay gurigii ku soo noqotay ay hooyadeed wixii oo dhan u sheegtay gudir hooyay, maanta marka suuqii tagnay nin noocaasa ay gabadhan la joogtay. Waa maalin walba ilaa waxay la soo halsaamtay ee hooyo orod la hadan. Markaas ay ku tirnayahay arrinkaas ma maalin walba ayaad waxaa samaysaa oo nimanka ayaad la hadashaa. Markaas ay gabadhii may hadlin waxay ku tiri, maanta igu horeysa waxaan arkay nimi jirto, xil walbana xilligaad ii dirto ayaan soo noqdaa, dhulkana ma kara garanayo. Markaasay ku tiri, aniga guriga markii horeba kuguma ahayn, ee odaygaasa kugu hayay, ee odaygaas ha imaado waan ku sheegayaa. Habeenkii markuu yimiday ayaa lala soo hadlay odaygii isagoo islaantii la fadhiya, waxaana lagu yiri, gabadha noocaasa ayaanu rabnaa ee maad nasiinaysaa. Markaasuu ku yiri, aniga waxba kama qabo, eeyada ayaan soo weydiinayay, isuga in yar haninku soo celiye. Eey ayaa la rabaa buu ku yiri, ee ma bixina. Islaantii way xanaaqday, waxay ku tiri, beryahanba gabadhan oon ogaa waxay waddo oo walaasheed ayaa ii sheegtay ee lama bixinayo, waa ciqaab. Markaasuu ku yiri, gabadhu waxay samaysay ma jirto, wayna ii sheegtay xaafaddu inay maalin keliya uu la kulmay. Odaygiina isagaa u tego guri gabadhii anigaa kaa musugula ee orod, waxaan ku raaciyey xaafadda haddaad ogoshahay. Gabadhii baa ku tiri hooyo, seeban gabadhan uga istaagtinaa carooskan, waayo waxay noqonaysaa qof inaga hoos baxaysa. Odaygii islaantii wuxuu ku qasbay inay gabadha la soo iibiso toob aad u qurux badan oo kii arooskeega. Gabadhiina aad ayay u faraxsanayd. Markii dambena odaygii wuxuu soo iibiyey toob aad u qurux badan, waxauna ku yiri, kan ayaa ah toobkii xafladii arooskaaga. Gabadhiina farxadda daadeed habeenkaa waa ay seexan kar weyday, laakiin islaantii hooyada waxaydii gabadha ay walaalahaayeen. Markay seexatay ayay waxay ku tirinaa, inamar meeshan ha ku hooyine kasoo kac, waxaan samaynaynaa wax walbay aroorta marsanayso, inamar isuna iyo waxyaaba ugu darnay sida u socoto. Waxayna bilaabay inay shaamboogii waxyaaba fara badan ugu daraan. Gabadhii markii dambe waxba kumay noqon, arooskeegiina si qurux badan ayaa loo dhigay. Islaantiina tiina waa iskool goosteen, waxay yidhaahdeen maxay wax ugu dhici waayeen. Arooskiina iyadoo la wadaayay islaantii markii dambeynatay ku tiri, nay dhigayso waxaad samaysaa, inamari meeshan aan ka cararnay oo aan soo eegnay shaambooyada wax ugu darnay inay wax noqdeen. Gabadhii ayaa soo horeysay, meeshiina waa ay timiday, biyii ayay ku meeratay iyo saamuun, laakiin timihii waa ay ka go-an yaga, iyaduna waa ay oyday. Aabaheed baa markii dambe ku yiri, gabadha yaree miskiinta ayaa shaambowgan u diyaarisay soo maaha. Markaasay ku tiri, anigu ma diyaarin, ee hooyo ayaa u diyaarisay. Maxaa adiga kaa galay bay ku tiri, anigaa gabadhayda u diyaariyey. Markaasuu ku yiri, haddaba anigaa ka bedelay, gabadha kalena sidaa u galay. Markaasuu ku yiri, islaantii baa ku tiri, oo waayo adigu gabadhaada yar maxaa sidaa ugu galaysaa. Eygii baa ku yiri, gabadhaada ma rabtiin in sidaa loo galo, gabadha kalena adigunbaa dhalay, waxaa samaysaa isla khatir. Islaantiina waa ay hadli kar weyday odaygii markuu la hadlay, wuuna ku yiri, maanta kadib inataa inkuma daba arki karo, sidaas bayna inkaga tagtay. Sheekadeeniina intaas ayay ku dhammaatay.